xukuumadda somalilan oo ku dhawaaqday oogidda salaad roobdoon oo dalka oo dhana wasiirka diinta iyo ooqaafta somalilan sheekh cabdirasaaq albani ayaa shaaciyey in 19-ka bishan oo ah maalin axada in 8-da subaxnimo salaad roobdoona lagu oogi doono dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka oo qaarkood ay soo food saareen abaaro iyo biyola'aani. Wasiir cabdirasaaq ayaa bulshada ka codsaday inay alle dembi dhaaf weydiistaan. Waxaanu halkan ku shaacinaynaa shirkaygan jaraa'id in maalinta bishu tahay 19-ka Diseembar oo ah maalin axad ah oo 3 cisho ay naga xigto in aynu ka tukan doono salaadii roobdoonta dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland abaaraha iyo biyola'aanta ina soo food saaray darteed ee weliba gobollada qaar si aada ugu habsaday Ilaahayna aynu baryayna subxaanahu wa tacaala inuu faraj degdega oo xaajira Ilaahay inala soo gaaro oo Ilaahay raxmaadka inoo shubo. Marka waxaanu faraynaa dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Reer Soomaaliland iyo muslimiinta kaleba in ay isu diyaariyaan salaadii roobdoonta oo ay tukadaan 8-da subaxnimo maalinta axadda bishuna ay tahay 19. Ka horna waxaan faraynaa dadku inay toobad keenaan, Ilaahay subxaana watacaala toobad loo celiyo oo mucaasada laga toobad keeno oo madaalimta iyo dulmiga dadku ay kala galeen ay ka dhex baxaan oo wixii dulmiga la celiyo. Ilaahayna wuxuu qur-aankiisa ku yidhi subxaanahu watacaala ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. هذه الدكة مقالون كدقاء أي إيمان يتقوى يا الله كعبس الله إيمان العين بركاتي سمضة يا أرلضة أي أن أفر لهين وسمضة إلهي روبك أفر لها نلك إلهي نباتك بصوصار لها سبحانه وتعالى. Marka waxay nagu waajib ah in aynu istighfaar la nimaadno iyo toobad iyo inaynu dulmiga iska celino iyo inaynu zakada iska bixino, waayo zakada oo la bixin waaya waxay keentaa ay sabab u noqotaa in roobkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga joojiyo. Marka xaaladda noocaasa ee xaalad abaareed ama xaalad biyola'aan iyo gaadhgaadhsaar la galo, waxaa sunno mu'akkada ah إن صلاة الرب دونت اللي تكدو. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم إن في البلاد والعباد من الجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك، فأرسل السماء علينا مدرارا، أرسل السماء علينا مدرارا. حمسة حيد، قرك الله تفك الصباح لك CBA TV أرجيزا.